waana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo cismaan axmed cismaana qodobada warka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxa ugu waaweyn madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa si rasmi loogu hordhaariyay guddiga xuquuqalaysaanka qaranka soomaaliland xisbiga mucaaradka waddanina wuxuu ka hadlay go-aanka ay xukuumadda soomaaliland dib ugu soo celisay maamulka kaydka haamaha shidaalka berbera iyo adeegyo ka tirsanaa madaarka cigaal ee magaalada hargeysa iyo xaalada uu sheegay inay ka taagan yihiin gobolkaasi sanaag ergadii nabada intay ku sugnay deegaanka ceelaf weyn ayaa ku xitimay deegaano ka tirsan gobolkaasi sanaag qaar ka mida dadweynaha magaalada berbera ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay in gacanta dowladda dib loogu celiyo maamulka kaydka haamaha shidaalka berbera mid ka mida beelaha dega soomaalilanna waxaay sheegtay inay qabsan doonto sharaaciyahooda kaga tashanayaan magaalada hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusay maalinta dhallinyarada adduunka magaalada burcana waxaa laga furay hotel casri oo lagu magacaabo miir hay-adda dhowrista tayada soomaalilanna waxay gacanta ku dhigtay badeecado xumaaday oo la doonayay in dalka laga dhoofiyo dadweynaha waddankaasi maalina waxay u dareereen wejiga labaad ee doorashada dalkaasi ka dhacaysa magaalada washington ee xarunta dalka maraykankana waxaa ka dhacay bannaanbaxyo iska soo horjeeda daawadayaal intaasi waa qodobadii warka haatanna ku soo dhawaada wararkeena afsan balse intaynan u gelin aan ku nasanno qadar xayisiisa